bulshada Soomaalila waxaan ugu digayaa ama aan u sheegayaaba qofkii Ilaahay dila ayuunba xanuunkan u dhimanaya, qofkii waqtigiisu dhamaaday ayaa u dhimanaya inay dhakhaatiirta u tagaan oo ay la xidhiidhaan oo ay isbaaraan. Horaantii bishii barakaysneed ee Rabadaan dhexdeeda ayuu xanuunkan COVID-19 ama Corona virus isku arkay Khaliil Xuseen Muuse oo ka mid ah dhalinyarada Berbera. Waxaanu wareysi gaar ah oo TV-ga Star siiyay maanta kaga warramaya markii ugu horeysay ee xanuunkan uu isku arkay iyo wixii uu dareemay iyo waliba sidii xaalku ahaa iyo waliba dhakhaatiirtii uu la xidhiidhay iyo imika uu ka bogsaday xaaladiisa caafimaad sida ay tahay. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. Rabadaan bartankeedii baa waxaa saf markuu soo gaaray, markaan sidaa iskaga shakiyay anigoo asxaab iyo bulsho dhex fadhiya ayaan markiiba anagoo distance u fadhina oo kala masaafo fadhina ayaan ka shakiyay. Kabacdi waxaan igu kaliftay inaan markiiba dhakhtarka tago oo aan markan calaamadihii aan isku arkay, calaamadahaas oo ay ka mid ahaayeen urtiyo dhadhankii iga tagay iyo xumad dhafoorada oo xanuunay, dhakhtarkii si wanaagsan baan ugu tagay, si wanaagsan buu ii daryeelay, si wanaagsan igu shaqeeyey. Taaka iyo waqti kastabana way la shaqeynayeen, waanay soo wacayeen. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. Hadda waan ka bogsaday, waanan caafimaad qabaa. Khaliil Xuseen Muuse waxa uu fariin wacyigelina u diray guud ahaan shacabka Soomaaliland isagoo kaashanaya waayaragnimada uu xanuunkan ka dhaxlay muddadii uu la tacaalayay bulshada Soomaaliland. Waxaan ama aan ugu digayaa ama aan u sheegayaaba qofkii Ilaahay dila ayuunba xanuunkan u dhimanaya, qofkii waqtigiisu dhamaaday ayaa u dhimanaya inay dhakhaatiirta u tagaan oo ay la xidhiidhaan oo ay isbaaraan oo ay kala fogaadaan oo ay wixii allaale wixii ay naloo sheegay ee kala fogay guddida COVID-19 ay nagu waanisay ay nagu wacyigelisay ay qaataan. Bal wacyigelintu waxay maraysaa heer uu taleefankaaga soo dhacaya ama taleefanka aad garaacaysa uu ay kuugu sheegaan inaad maqashaan. Allahumma salli ala Muhammad. Dhibta ugu weyn ee taagan ee bulshada Soomaaliland ka taagan waxa weeyaan inta qofki xanuunkii uu ku dhaco ay qarsadaan oo ay guryaha ku haystaan oo marka uu naqasku qabto ee ugu dambeysa serious-ka ay intay la soo yaacaan ba dhakhtarada la yimaadaan. Markaas la yiraahdo oxygen baan u weynay, oxygen baan olin, annaga magaaladeeda Berbera oxygen-tu way taalaa, dhakhtarkaygu waa shaqeynayaa, dhakhaatiir wanaagsan baa joogta. Halkan waan ka salaamayaa dhakhaatiirtii nala shaqeysay ee noo shaqeysay. Bulshadana waxaan ku wacyigelinayaa dhakhtarada taga, istaweeya, xanuunku ceeb maaha laakiin ka qarsadaa ceeb ah. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. Haa, waxaan karantiimaysnaa muddo ka 16 cisho ah ayaan karantiimaysnaa ilaa haddana. Dadka inkastoo aanan dhex gelin oo aan ka fogaado, haddana waqtigaygu uu dhammaaday, jawaabtiina way noo soo baxday alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. Negative weeyaan. Haa, waa noo shaqeeyeen dhakhtarku ilaa iminkadan saaka ugu dambeysay. Dhakhtarku uu nala soo hadlay, uu nala xidhiidhayay, uu noo shaqeynayay si gaar ahaaneed, si guud ahaaneed ba dhakhtarada degmada iyo kuwa gobolka iyo isuduguhuba habeen iyo maalinba uu nala shaqeynayay, waana nala shaqeynayaan. Dhakhtarka Berberina oxygen-tu way taalaa, mashiinadina way yaalaan, wax walbana way yaalaan alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. Waxa kale oo Khaliil sharaxaad ka bixinayaa calaamadaha kala duwan ee xanuunkan lagu garan karo marka uu ku asiibo. Waxaa ka mid ahaa markii ugu horeysay labada dhinac ayaa aad ii xanuunay. Horta xanuunku laba u qaybsamaa. Marka aan research ku baarintan aan karantiimaysnaa, xanuunku waxa weeye xanuun qalala, mid qalalan iyo mid qoyan. Dalkeena imika waxa uu badan ka qoyan wuxuu kaaga bilaabaya madaxa, xumadda labada koone, deetna hoos buu soo degaya sanka, urti aa kaa tegaysa, dhadhankii aa kaa tegaysa, halkaa dhuunta ayaa ku xanuunaysa, halkaa labxada ayaa wax adagi kaa korayaan. Kabacdi xumad baa kugu bilaabaysa, qufac baa kugu bilaabaya, jidhkoo dhan baa ku xanuunaya. Allahuma salli calaa Muxamed. Kabacdi waad matagaysaa, xabbaa tufaysaa, allahuma salli calaa. Xaaladiisi uu wataa aakhirka markuu kaa tegayeena wuxuu kugu tegayaa side effects buu kaaga tegayaa, ama jidhkaa ku xanuunaya, curqyadaa ku wada xanuunaya, dhinacyadoo dhan baa ku wada xanuunaya, dhib badan buu leeyahay. Laakiin alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin, nin dhalinyaro ah markaa tahay waa iska difaaci karaysaa. Khaliil Xuseen Muuse waxa kale uu sheegay in ruux kasta oo xanuunkan isaga oo qaba dadka dhex gala ciddii uu qaadsiiyo inuu dembi weyn ka tahay xagga Alle, lagulana xisaabtami doono. Bulshadeena waxaan uga digayaa oo aan leeyahay Ilaahay laba ma saamaxo, dhiigga bini'aadamka ma saamaxo, xaqa bini'aadamkana ma saamaxo. Markaad xanuunka isku aragtaan, walaalkaa badbaadi, oo hooyadaa badbaadi, oo adeerkaa badbaadi, oo qofaad jeceshay badbaadi, oo xanuun kaa da'aweyn,
oo ama macaan leh ama dhiikar leh kaas oo ay sababayso haddii uu qofkaasi uu xanuunka adigoo iska u gaado waad u bareedhay qofkii oo hadduu tiisa u noqday uu dhintana ilaahay dhiiggaa uu kugu leeyahay waayo gacanku dhiig la tahay waad ogtahay xanuunka inuu dhibaato leeyahay dhibkiina waad la doonatay qof muslima ama walaalka ama qof muslimnaba dhiiggaa ilaahay waa kugu leeyahay inaad ka fogaataan ka durugtaan iskaratiimaysaan ceeb maaha laakiin qofka qarsada ayaa ceeb ah maadaama oo aanay jirin daawo rasmiya oo xanuunkan covid 19 lagu daaweeyo khalil xuseen muuse waxa uu sharaxaad ka bixinayaa daawooyin dabiici ah uu sheegay inuu isku daaweeyay marka laga tago talooyinkii dhakhaatiirtu siiyeen xilligii uu bukaanka ahaa wallaahi ducadu halkeeda iyadoo ah dhakhtaraduna ay iyagu waxba aanay dee oxygen mooyaane iyo antibiotic mooyaane iyo diclofin mooyaane ay wax kale ku tarayn waxaan isku daweeyay anigu cajwa dawooyinka dabiiciga ah sida malabka sinjibiisha haylka toonta qorofalka allahuma sala dhagayaraha adigu calaabaha cajwaayiga ee dhirta ah u badan ayaan isku daweeyay isbaasiga ee kulul ayaan isku daweeyay kuwa calooshana muhiimaduna waa inay caloosha ku socotaa biyo badanna aad cabtaa jidhkaagu waa inay biyo badan helaan si ay dhididkan iyo kulaylkan magaalada ka jira ay biyo badan u helaan arrinkay ugu darnaa waxa weeyaan adigoo karatiimaysan oo guri ku jira oo qol ku jira oo marawaxada ku baxayso marka uu leedh kaa baktiyo arrin mushaakilkiisa le weeyaan warshadda leedhkana waxaan odhan lahaa arrinka inaga hagaajiya oo iska hagaajiya Khaliil Xuseen Muuse oo muddo 16 maalmood u karantiimaysnaa xanuunkan COVID-19 ayaa wuxuu noqonayaa muwaadinkii ugu horeeyay Soomaaliland ee xanuunkaasi ka bogsaday isla markaana warbaahinta hor yimaada ee ka warama xaaladdaasi Maxamed Cabdullaahi Soofaristay Star TV magaalada Berbera